ان horta ciidamada dawladdu xabsan in magaalooyin kala dhex dajiyo waa qalad askartu ma wada xumo laakiin waxa jira alkoolistayaal ayaa hore hadan dib idii celiyo xarar dheere waxa ka dhacday askari shaqaalaha xabsan aa suuq xabadee suuq lagu ganacsado xarar dheere ku yaal askari kaloo magaalada dhex jooga mareexaan ahaa ayaa ka cilmaagay asigoo baas ku dhuftay maalin kale waa kadib la toogtay oo aan dhahay mursadihii mareexaan mareexaanii shaqaal xeer ma laho degdeg isku toogteen waa taayidii dhahay askarta marka qaarkood waa cabtoy taliyaasha marka waxaa laga rabaa askarta cabsan oo xataa hadduu shabaab weerar soo qaado dadka jibi karo in laga celiyo degmada maxaas maanta waxaa ka dhahay askari cabsan oo laclaca aa nin magaalada dhex mara xabad ku dhuftay dadkuna reer miyi u badan yihiin qoladii ninka laga dilay duulaankii soo qaadeen xeeradii u dhaceen ilaa 12 askari dileen baabuur badan iyo gubeen ay qaar qabsadeen fashaxaara meesha ka dhacay waa la xakameeyey waay oday kasta hadii la keenay ciidamada xataa etoobiyaanka amis oo kusoo baxeen si xun dhimashadii labada dhinac u noqotay laakiin waxaa la rabaa dhibka waxaa iska leh taliye kasta uu unuga xukuntid iyo guutada xukuntid alkoolistayaasha ka saar laakiin askartii dowladda khamriga ku xararo haddii marka aa khamri idiin raran yahay magaalooyinka dadka soomaalida soo dhex deginee bannaanka dega ninka akhyaaraho wanaagsan magaalada waxaa ka gato laakiin quriyaa la sitaa laclacaa la yahay ayaa hore sidaan oo kale dukaan sigaar in booban laisku dayana la qabtay ninkii cabsanaa oo qoraga sitay intuu ninkii xabad ku riday oo dariishada uga galashay oo sigaarkan dhahay aa niman jidka maray qoragii kula dhigeen oo gadaashiisa socday waa la xakameeyey maanta laakiin dhimashaa timid duulaana yimiday xeerada in lala wareegaa timiday ciidanka meesha laga saaro dowlad waayeen anagu dowlad inaan la dirana ma rabno cadow badanaa jiro shabaabaa jiro isku hadafaa la wadayaa dowladii shacab hal cadaba ummadda u wada yaallo hal duulaana loo wada socdaa laakiin taliyaasha ciidamada taliya qaybyada taliya guutooyinka taliya ururada taliya hurunada taliya kooxyada taliya unugyada waxaa laga rabaa askartiina askartii cabsan in aqlaqdaro kusoo eedaysaan la xiro la dhaqan celiyo askarta laga saaro laakiin maalin walba magaalo soomaaliyeed waxaa jira askari cabsan hadda nuur duglo kale waxaa ka dhacday askari gorgoro inuu gabar xoogay oo fara cidina lagu kala badbaaday dadka deegaanka nuur duglo iyo ciidamada dowladda maalin dhan laysoo horfadhiyay ciidanka gorgor ka tirsan guutada 18aad marka dhibaato waa marka hadda wixii maleeshiyaad wada akhlaaq xun caasi waalidiiniyana lasoo qora taliyaashii ma dhahaan marka ha la xakameeyo askartii magaalaa lasoo dhex gelina taleefanaa la dafa qofaa la dila marka reeraha way kala dulqaad yaryihiin dadka qaaraa fal celinaayo dagaal soo qaadaayo dulqaad samaynaynin dadaa gabdho laga xoogay dadaa dad laga dilay maalin walbay deegaanada soomaaliya taallaa maxaas bis maahan oo ogeeda nuur duugle odayaal hadlao dhahay waa isxakameynayo askariyaa gabar xoogay gabar aanu ku sita weliba waa dulmi cad marka taliyaasha ciidamada dowladda soomaaliya waxaan ka rabnaa ma shabaab aan la diranaa mase ayaga walaalayaalo dadka cabsan edab u yaala oo dadka cabsan ummadda ka qabta oo dadka cabsan magaalooyinka kusoo deynaa oo habeenkii dumarka xoogaayo oo tuugada soomaalidu waxay shabaab ula dirirtay waa akhlaaq xumo se ka xaaraana nabadoon la dilo iyo qof layska dilo masaajid kasoo baxay haddaa adinkii marka cabsantiin oo qoryo sidatiin oo dadka dilaysiin dadka soomaalidu dulqaadka waa ka dhammaanaa waxaas war ilaahay ka cabsada culumo iska dhiga oo salaada ilaahay dukada oo dadka nabadgeliya oo ciidanka dowladdu meesha markay soo galaan dadku naxariisa dareemaan laakiin ciidankii cabsanaa yimid in la yihaahdo ciidanka dowladdii qabeelaa diraray la yihaahdo ciidanka dowladdii maleeshiyaada diraray la yihaahdo askariyaa naag xoogay la yihaahdo askariyaa askari dilay la yihaahdo waxaas waa waddankay suurad xumaynaysaa soomaalidaay suurad xumaynaysaa dowladnimaday suurad xumaynaysaa ciidannimaday suurad xumaynaysaa waxaa la rabaa marka aan u tacsiiday inaa labada dhinac dabkii munaafuqshado muminaa ku gubtaa la yidhi ma fiicno walaalaalo marka askarta taliyaashooda shaqaha ka qabtaan waxaa la rabaa dadka soomaalida markay askaru magaalo qabato in ay naxariis dadku dareemaan hadda ninkii ceelbuur joogay oo shabaab soo noqo maa dowladdu kaa tigi mihi la dhahay hadduu maxaasiyo nuur dugle iyo xarar dheere waxaa ka dhacay maqlo shabaabkii ajaaris ka qaadan waxaa leelahay askarta dowladdu naaga idinka xoogii iska celiya taasaa marka ku qasbaysa dadka qaar inay shabaab raacaan ay ka dabaqaxaan ay lasoo duulaan tagaan haddii askarigii naagii xooga oo dadkii dila oo dukaankii dhacayo dadkii naxariis dareemi maa hadda biri oo kale wa ceelbuura loo socday ninka ceelbuur jooga inta lawaxaa la dhahay dowladdu kaa tigi mihi iskuulay dhisi naxariisay wadaa isdejiya la dhahay hadduu maqlo maanta maxaasaa dagaal ka dhacay nuur duglaan naag lagu xoogay oo maqlo shabaabna ay dhihi jireen dowladdu waa alkoliistayaal ugu sheekay jireen nimanka khawaariijta ninkii muxuu dareemaa marka
إنه دولتي كعرر إنه خواريش كتبقحه وعيسل إياه يعني دي جرن إياه جدبلة إياه مرصدة عن دي جرن الشباب كسوهارة نورال مجرته حتى مارك الدولت ناقي حوقي سابة تمدبه دولت الكوليستيال وطدك مقالة كل حدلية تمدبه تلافاني دي كوات طفاها يمدبه أيها ورحة مقالة كلا إنه دوس مريب طاقه ملاينا لبي ويلا عيدا كقر قر قد دينا تلافان أيها دا خورت الاسكولة جرا مدعوينا قل مدوك حالي مارك الدولت دوي أسكرتو موضو حمو علماء كو جرتسيد بلوهاد دنكو قفو البولي أسكرتو أولا هذا لكن تلياشي وحالا قربا الكوليست يونو أونو قاعدة كم من نغن الكوليست يونو كوحتا هذا كم من نغن الكوليست يونو هورنتا هذا كم من نغن الكوليست يونو قوتل هذا كم من نغن عديك هدا تليات تهوت أونو حكونتو حن نخدانا دات صلاة جماعة كدو كدو ونخف عبسان الهين هوايدا يا أبا عمال هل خفك عبسان إري هل ملايا بدو قرميو مجالات نانو الشباب لقيت توك توكا وحالا يا أبا markay dadka askariga cabsanaan naag xooga arkaan in dadka shabaabki raacaano waxay soo laabo hal sano liiraa xaw soo laabta hadaad mise gabay tagtay naagay xooga isiire wariyay ka cabsade askarta ruqsay oo wasaqda